他们女孩dhanki saxaafadu waa shaqo gooniya waxbarashadii jaamacadda waa shaqo gooniya dhanki kale maareynta qoyskuna waa shaqo gooniya intaas oo dhan see u kala maamusha wallahi runtii waxyaalaha cajiibka ah ee aan tusaale ahaan u haysto waxaa ka mid a waxaan sheekh mustafan dhegaystay mararka qaar wuxuu hadalaysa waxaa ku jiray ciidda haddii la tiriyo ciidda mirmir haddii loo tiriyo maskaxda bini aadamka way gelaysaa oo magacyo loo samayn lahaa marka qaacidadaas aan qaatay inaan wax kasta baran karo wax kasta isku dayi karo shaqo walbana aan qaban karayo kuna sharfay halkaas waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa guud ahaan mas-uuliyiintii halka nooga ammaan nooga mahad celinaysay noogana ducaynaysay ugu horeeya garaadka beesha dhulbahanta joogay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ibraahinow waxaa la arkayay adigoo goonkii qalinjabinta xidhan oo farxaddaada ammaanta tahay adigoo ka dhex muuqanayay saxaafaddii oo kamaradii watay maxay kaaga dhigantay taasi runtii saaxiib bidhaanshow arrintaasu dee kolba waa arrin uguban odhan karnaa oo ma arag kolba dee qof iga horreeyeyo sameeya sidaa sidaan u sameeyeyna wax kale ma ahayna dareen aniga igu jiray ahayd jaamacadda bariga afrika waxaan ka shaqaynayay anigoo aan dhigan baanbahda miidiyaha uga shaqaynayay waa jaamacad aan aada isu dhexgalnay ilaa guddoomiyii hore jaamacadda bariga afrika cabdishaafi axmed cali oo runtii aan halkan uga mahad celinayo oo ah nin aada u haldoor oo in badan jaanis iyo dhallinyarada deegaanka jaamacadda intaasoo sanaan kasoo shaqaynayay maanto in qalinjibinno badan baan ka shaqaynayay warbixinno badan baan u sameynayay in badan baan dee deegaanka jaamacadda keliya maaha deegaanka buu wada warbixinno badan oo magaraansahayay dee dareenkooda wata aanu ka samaynaynay marka maanta waxay ila noqotay in aan dee jaamacaddaydi anoo ka qalinjabinaya haddana saxaafaddii aan iska dhexgalo walow ay joogeen warbaahin dee magaraansahayay aqoonyahana oo wax badan faansan oo xirfad leh haddana aniga iyo dareenkayga iyo dee jaamacaddii aan ka shaqayn jiray markaan ay isku noqotay baan go'aansaday inaan dee jaamacaddii ka shaqeeyo oo aan shaqadayda halkii kaga jiro oo aan saa ku shaqeeyo maya aan kula kaftamee adiga marwadaadu ma intaa jaamacadda dhiganayseen baas barateen mise bannaankaas ku soo barateen aada baad umahadsan tahay saaxiib marwadayda jaamacadda bilowgeedii fasaladii ugu horreeyey baan isku barannay kadibna idinkoo jaamacaddii dhigta ayaad aqal gasheen ubad dhasheen dadka idinka dambeeya falinta aad u direyso kalamaan ahaan maxay tahay runtii dee in adoo wax baranaya haddana aad guriga leesho maaha wax aada u culus kolba waa siduu qofku ula macaamilo noloshiisa dee anugu anoo ardaya oo jaamacadda laba fakalti baan ka dhigan jiray fakalti horey baan u dhameeyey sanad ka hor haddana kii caafimaadkaa baan dhameeyey b b edana sanad ka hor baan dhameeyey dee runtii haddana culaysyo badan way jiraan oo dhinac wariyan ka ahay oo dee meelahaasaan ordaya mar walba haddana mas-uuliyadda iyo inaad waxbarato berri oo waxa kuu hadhay dee go-aan bay ahayd inaan magaraansa waxbarashadayda aanan marnaba ka istaagin oo dhammaystiro ibraahinow dhankii saxaafaddu waa shaqo gooniya waxbarashadii jaamacadda waa shaqo gooniya dhankii kale maaraynta qoyskuna waa shaqo gooniya intaas oo dhan see u kala maamusha wallaahi runtii waxyaalaha cajiibka ah ee aan tusaale ahaan u haysto waxaa ka mid a waxaan sheekh mustafan dhegaystay mararka qaar wuxuu hadalaysa waxaa ku jiray ciidda haddii la tiriyo ciidda mirmir haddii loo tiriyo maskaxda bini aadamka way gelaysaa oo magacyo loo samayn lahaa marka qaacidadaas aan qaatay inaan wax kasta baran karo wax kasta isku dayi karo shaqo walbana aan qaban karayo aad baad u mahadsantahay saaxiib